qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Barbara oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay dhul ay iska leeyihiin in sifa sharci darro ah looga qaadayo iyagoo sheegay in dhulkaasi ay gacanta ku hayaan sharcigoodii iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa ka mid ah hadaladoodii waxaanu ka cabanaynaa arrin meel aan lahayn ilaa 12 sanadood oo aan deganayn Soomaaliland na aan ku wada deganayn waan deganayn xeerahayagii xaasaskii aqaladii oo noo dhisan ayaa nala sagdhexe ayaa nala qabtay waxaan jeelka nala dhigay nalama odhanin ma heesha ka guura maa ka hadlaysaan waxaa nagu dhacay sharcigii aan meesha u haysanay idina may weydiinin waana kaa waanaanu haysanaa maanta waxaana markaanu jeelka nala gudbiyey bil iyo 10 habeen ayaanu xubnay markii nala soo daayeyna iska soo baxdaa layni markii nala sii daayeyna gar iyo garowshiyo midnaba waa nala marin waay maanta markii aanu sharciga dowladda Soomaaliland loo samaysay ee aa arkay waxaan leeyahay haddii arrinkaa wax laga qaban waayo oo weliba dadka aftuurka laga dayn waayo wariyaasha xabin waxaan ka codsanaya in la sii daayo si degdega xorriyadoodii loogu celiyo annagaa u yeedhnay annagaana ka hadlaynay maalkayagii iyo gurigayagii iyo naf wax intaba waa la burburiyay gar iyo garowshiyatuna waa nala marin waayo waxaan leeyahay maantana in arrinkaa haddii dowladdu wax ka qaban weydo hoos miloo eegi waayo halka ay u dhaxaysa gudan Ismaaciil Cabdi iyo Cali Xoolxoo dhexdiisa oo 12 sanadood deganayay in awood lagaga Cali Xoolxoo laga qaado inuu gar iyo gar toona nambari uga soo nin aad yaa iyo xigaafi yahay inuu nagu xiray oo nagu xiray markii uu nagu xiray bilyo 10 ka habeen aan ku xidhnay leeyin kadi ka dhaaf intaas oo qorna kul baasiga aan ku qulaa ay hor ma nuna lahaa محمود عمر تلفيشك عالمي غاي ستار تي في مقالة هرقيسة.